La socodaa wade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknoolajiyadda ee sanadka 2021. Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah ee Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Soomaaliland. Waa barnaamij xiisa badan oo ku tartami doona dhalinyar iyo aqoonyahan tiro badan oo ku kala guuleysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhalinyartaasi la siiyo hal abuurka la yimaada. bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawada ku soo dhawaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknoolajiyadda ee sanadka 2021. barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoonyahanka iyo dhalinyarada kala duwan ee guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknoolajiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo Bankiga Caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan jeclayn inaan ku soo dhaweeyo qayb ka mid ah barnaamijkaasi. Baniyaadam kuba bilowgiisi hore wuxuu baahi qabay barashiyo bukee yuu kaga bogtee baaqin waa barashada dadweynaha baaqin waa barashada dadweynaha In la bahiyayo la ballariyaye balantenuwa boqolkiiba boqol buga iyo qalin lagu baratama. Waxaan u yeeri doonaa oo barnaamijka si toos ah u bilaabi doona isla markaasina halkan bulshada kula wadaagi doonaa xubnaha guddiga aqoonyahanka ka qayb qaadanaya barnaamijka tartanka hal abuurka tiknoolajiyadda. Waxaan u yeeri doonaa ugu horeyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo ka mid ah bahda ganacsiga. Cabdiraxmaan, ku soo dhow. Waxaa mar labaad aan u yeeri doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah aqoonyahanka dhinaca IT-ga oo isna ka mid ah xubnaha guddiga halkan caawa dadku kala saaraya. Waxaan isna u yeeri doonaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha ICT-ga ku takhasusay oo isna halkan guddiga ka mid noqon doona. Waxaa kaloo yeeri doonaa Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah bahda guddida oo isna jecel inay idinla soo dhaweysaan. Ugu dambeyntii waxaan u yeeri doonaa Professor Muwaarig Ibraahim R oo isagu ah isku dubarida iyo guddoomiyaha guddiga ee barnaamijka tartanka hal abuurka tiknoolajiyadda casriga ah. Kusoo dhawo Professor R, aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqayaa sida diran u soo dhaweysan xubnaha guddiga. Haatanna ku soo dhawaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha jaamacadda Badar. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada Masters ku qaatay Software Engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee shirkadda Sahal Technology Solutions oo ah mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknoolajiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada Masters ku haystaa cilmiga Computer Science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknoolajiyadda ee shirkadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim? Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee
Umi Academy oo ku yaalla magaalada Hargeysa waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka sidoo kale waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada Masters ku qaatay culuumta maamulka waa aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Haasi Consulting Firm ka shaqeysa tababarka cilmiga hoggaaminta maamulka iyo sameynta istaraatiijiyadaha Cabdiraxmaan waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka waxaanu hore uga soo shaqeeyay hay'adda PSI waxaanu yeeri doonaa grupka qaabeeye oo halkan ku soo dhawayn doonaa si presentation-kooda u sameeyaan anigoo jecel in halkan presentation-ka sameeyaan in luqadda afka Soomaaliga u badisaan marka laga yimaado waxyaabo magacyada maadaama ICT-yad ka hadlaysan waxaan u yeeri doonaa grupka qaabeeye waa jecel saab ku soo dhawaysan grupka qaabeeye oo halka ka qayb gali doona habeenka caawa tartanka halbuurka ganacsiga magacaaga Axmed Xaal Axmed Axmed waxa tahay grupka qaabeeye waxa jecelay in halka ku soo dhawaato 4 daqiiqo kaliya haysataa 4 daqiiqo waxa ugu faa'iideysan doonta inaad presentation ku sameeyso soo bandhigto tiknoolajiyada halka aad ku sameysan ama aad ku halabuurto inaad ka qayb galiso tartankan habeenkan caawa ku soo dhaw aad baad maasan tahay بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان نقول إحنا كغيب قل يدورنا سيستم إن شاء الله سمال لان سبلاي تشين مانجمنت سيستم أو كوش غين دورنا لغو دورنا وير هاوس كا وسارة دعاف مات كسمال لان لذي سيستم كان يوح وح قبنا يا وح يسكحر دورنا وير هاوس يدي قبل هذا سمال لان oo dhan isku xir doona wuxuu xalin doona baahiyaha in marka hore ayna jirin wax xiriiro register garaysan oo ka dhixay warehouse-yada kala duwan ee Soomaaliland soo marka central warehouse-ka ayaa waxa si toos ah ugu xirmi doona oo systematic automated ugu xirmi doona warehouse-yadi kale ee ka koobnaayeen gobolada sida lixdi gobol oo kale waaweynaayo kale marka of a few year oo kooban intaas ay noogu filan aan ku socdo objectives-ka uu qabanayo ama looga dan leeyahay system-kani horta waa markaa in la monitor gareeyo ama ay warehouse-ka center-ku uu ogaado activities-ki warehouse-ka kale ee ka dhacay gobolada kale like aan iraado warehouse-ka sidii uu wada fahmayno waa meel lagu keydiyo dawooyinki iyo agabki medical products-ki uu adeegsanayay central hospital-iska dawladdu ka kooban tahay sidoo kale wuxuu minimize gareynayaa inuu waqti ino safe gareeyo iyo time iyo sidoo kale inuu ino ilaaliyo productski in like waraaqihii la isticmaalayay iyo systemkii manual-ka ahaa hore soo jiray ayaa loo timid gareynayaa baahida ugu inuu xalinayaa waa taa iyo in waqti kooban ee dhaatadii warehouse-ka gobolada kala taalay si fiican loo helo sidoo kale inuu ino safe gareeyo lacag oo in shelves badan iyo waraaqo badan ku lumeeyeen oo dhaato badan oo de duugoobays ay ku lumaysay objectives-ka ugu waaweyn ee system-ku inaha bay noqonayaan operations-ku soo shaqeynaya waa inta aan soo taataabtay wuxuu toos ugu xir doonaa locations-ka region locations-ka ay toos ugu xir doonaa hadaba system-ku wuxuu sii wuxuu leeyahay system-ku wuxuu shaqeynaya qaab user friendly oo authentication leh oo qof kasta oo user oo region kale ama gobol kale jooga uu ka login gareen karo user-kiisa isagoo dhaatadii uu baahnaa warehouse-ku gelinaya imiko kale hadii ay warehouse-ka alaab la soo iibsaday dawooyin waa la register gareynaya gobol kasta intii loo diray uu register gareynaya soo marka halka waxa lagu ogaanayaa baahidu gobolkaas dawooyinka ka dhamaaday kuwa la rabo in dib loo dalbo wixii oo dhan halkii ay deeshakadu markii hore ka noqonaysay si manual oo in la hadlo ama uu soo gudbiyo ama ay dheeraato waqtigii ay ku soo gaadhisay si imiko automatic-ga computer-kiisa isku edit gareynaya intaasoo markuu sidaa uga saaraba waxay sameynaysaa si aan xagga report-ka ugu dambeeyo ku arki doono wuxuu sameyn doonaa alert buu siin doonaa qof kasta qofka central warehouse-ka jooga oo inuu gobolkaasi u baahan yahay dawooyinka noocaas ah oo waa dareemi kartaa markaas sidoo loo safe gareeyo time-kii soo si degdeg ah markaa loogu dalbo oo loo geliyo loogu dalbo warehouse-kii marka baahida ugu weyn waxa la leeyahay inuu automate gareeyo dhaatadii iyo warehouse products-kii warehouse-ka yaalay oo dhan in automation laga dhigo la register gareeyo aad baad maasantii aad baad maasantahay saab kootuma waxa uu soo bandhigay barnaamij qiimo badan waxa jecelahay in gudido abildib oo ekta presentation-ka sameysay iyo bal sidoo ino faayo waxa jecel qiimeyntii ba halkan ka bilaabidno oo stage kood mari doontaan waxaan xagan midigtan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi buraal ayaa jecel inuu qiimeeyo
kooxdan qaabay oo soo bandhigay iyaguna adeega ku caawinayaan isla caafimaadkii hore way een 54 waa tahay waxaan ugu gudbi doonaa een injineer Farxaan content injineer Cabdi Rashiid anigu group-ka waxaan siiyay 54 Dr. Aydruus ana waxa siin 50 50 waxa filaya nalka inaad haystaan xogtii qaybtii warshada qiimeyntii barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknoolajiyada 2022 waxa iska kaashaday isla markaasina barnaamijka wada fulinayay wasaaradda isgaarsiinta ee tiknoolajiyada ee Soomaaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank waxaad gulageli doontaan imika qaybtii labaad oo ah bal waxa soo bandhigtay su'aal la idinka weydiiyo kadibna aad ka jawaabtaan idinkoo faahfaahin ka bixin doona adiga su'aalaha la idinka weydiiyo waxaad haysataan muddo 12 daqiiqo waxaan si toos ah ugu gudageli doonaa saacadii koobnaad haysateen waxa jaalay idinkii gudiga inay idinka la baxo waxa ku soo weynaa xubnaha gudiga waxa su'aalaha qaban waxaad noo sheegtaan technology-ga aad adeegsateen solution kan aad noo soo bandhigtay بسم الله الرحمن الرحيم ان تكنولوجي كان وديك سنه waxaa weeyaan language kala duwan banaa isticmaalay oo marka ugu horeysa ay tahay PHP HTML CSS Bootstrap JavaScript intaas aan isticmaalay su'aasha labaadna waxa weeyaan report bad nafto system ay ka muuqato alaabtii si dhamaanaysay marka miyad ka fikirteen ama miyad ku xidheen hubadkaas maadaama muhiim yahay inaad email automatically email isku diro ama SMS u isticmaalo bismillaahir rahmaan rahiim and hotel system walba wuxuu leeyahay modification wixii cusub ee soo kordhin in lagu dari karo wixii baahiyaadka cusub ee marka loo baahdo in xagga dambe lagaga dari karo laakiin markii aan meesha tagnay ee su'aalihii aan wadnay aan doonaynay problem statement markii aan wadnay waxyaaba keenay mushkiladeen ayaan ogaanay marka inay intan ku joogtay laakiin iyagu sidii ay u dalbayeen oo ay wasaaradu u dalbayeen iyagu waxay yiraahdeen anagu waraaq ku wada xirina wasaaradda halka hadaan ku yar jilciyeen yar adigu waxaad tiri ma jiraa system aad ugu talagashayno SMS ama email ila saan ku tusay waxa halka bedelno ah inuu alert bixinayo qofkii adminka ah markiiba isla marka uu qofku alaabti ka saaro warehouse-ki kale imka location-ka kale ku yaalay ayuu alert bixinayo halka uu soo dhigayo isla markaana uu weeyagayo oo kolom alert soo siinayo in halka alaab ka maqan tahay ama santi okay su'aashu aan qabaa waxa noqonaysa maxaad isleedin system-kiina way ka dhiman tahay oo aad isleedin improvement ku sameyn kartaa ama halka uu maanta taagan yahay waxba wali ka dhiman maxaad isleedin waxba ku tari kartaa waxaan isleeyahay wax ka dhiman oo la taaban karo waxa ugu muhiimsan system-kii maadaama uu yahay wax system software ah in qof loo helo mar walba qof IT literate oo computer-kii fahmaya toogu muhiimsan waxa in marka laga helo ama training ku siino wasaaradaha warehouse-ka dadka jooga in si user friendly ah u isticmaali karaan system-ka system-kii uu horeeyay standard system ee kala wajahay بسم الله الرحمن الرحيم سيستم ودي ما ها سيستم كي ugu horeeyeen rusna laakiin system u horeey ka jiray oo waqtiyadan jaamacadda ku jirnay aanu diyaarinay oo qaar ka shaqeynayaan oo ay kamid ahaayeen sales management system qaar kale ay ahaayeen restaurant management system mid kale oo aha hotel management system oo sameeyay isagana hotelkan Imperial dhammaantood waa sistamo shaqeynaya sistamkeena indhow wuxuu leeyahay admin buu leeyahay dhammaan user score dan permission siinaya oo ogolaanaya inuu userada qaarna soo galaan userada qaarna uu ka xidhi karo dhammaan wixii dhaqdhaqaaq uu sameeyo user walbana uu adminka la socon karo oo history lagu u yahay oo imiko kale haddii uu userka jooga burco kale uu wax soo geliyo oo halkan ka arki karo userkaasi user hebel history laga markuu galo adminku oodanayo user hebel oo de userkii burca jooga wuxuu soo galiyay shayada itemiska noocaas oo kala hal su'aal baan ka raaynaya xageeba doonaysaa inaad ku host garaysaan application xagaa digaysaa xageebu ku noolaan doona insha Allah application ka waxaa
loo sameyn doonaa local host, iminka waa local host, laakiin marka dambe dhow miin baa loo yimin doonaa secure oo reliable. waxaa jira shirkado badan oo hosting-ka bixiya sida AWS iyo qaar kaloo la mid a Oracle oo cloud-a. marka idinku xaggeeba idin qorshaysan inaad ku host garaysaan, maadaama systemkaygu muhiimtiisa ugu muhiimsan tahay in data la safegareeyo, uu database u baahan yahay, waxaan prefer garaynaa in Oracle insha allah dhoominka uga host garayno. Okay, systemka markaad qofku marka la dhameeyo waa la taskareeyaa intaad hang of la sameynay aan qofki customer-ka loo gudbin. Marka waxaa jira different methods la raaco. marka waxaa jira mid baa laa tusaalan oo kale unit testing. So which method ayaad isticmaashay? tusaalan oo kale methodiska testing-ka ma tijaabisin horta systemkiina? Systemka waanu tijaabinay. Horta agaasimaha haysta warehouse-ka Hargeysa ayaanu kala tashanay hawsha, oonu u sheegnay, oonu ku nidhi nidaamka noocaasaanu wadnaa, oonu wareysiyo badan aanu la yeelanay, kombyuutarkiisaanaanu ku shubnay, oo dee waad garansaadeen IT baa tiinidiko. marka aanad hostigii iyo dhoominkii aanad iibsanin, local hosti baad isticmaali kartaa, sida Samko kale ayaan isticmaalaynay. marka kombyuutarkiisa intaan ugu shubno, Samka ugu shubnay oo soo dejinay, ayaan kombyuutarkiisa aan u gelinay. haddiiba ay dhacdo in sistamyo kale ay ku soo xirmaan sistamkiina, diyaar ma u yahay? ha, iminka diyaar u yahay. haa, diyaar uu yahay. iminka kale waxaa jira wasaaradda iyo waxaan doonaynaa iminka inaan isku xidhno wasaaradda iyo warehouse-ka. markii hore waxaan ku koobnay noo keliya supply chain-ka. marka iminka waxaan noo diyaaraa inaanu u diyaar garowno inaan isku xidhno wasaaradda iyo system kaleo aanu ka bilaabayno wasaaradda caafimaadka iyadana. waxaa su-aal baan qabaa ah, maadaama oo dad kala duwan ay isticmaalayaan tusaale ahaan oo kale dalabku, marka alaab la dalbado workflow miyuu leeyahay? ciddii approval looga baahan yahay ayay approvalkii ka samayn karto system gudihiisa, oo sidaad sheegtaan waraaqihii wareegayay laga soo saxeexay ma laga soo shaabadaynayay ee mas-uuliyiin kala duwan lagaa maarmi karo? asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. way jirtaa systemka uu leeyahay oo marka ugu dambeysa stock out-ka la samaynayo. iminkoo kale tusaale ahaan Hargeysaynu joognaa, dhakhtarka weyn oo kalaa dalbaday daweyn iyo waxbuu dalbaday. marka qofkii dalbaday waa agaasimahoo kale ama dee qof adigu halkaa ka mas-uulad ka soo dalbanaya warehouse-ka. marka magiciisa iyo saxiixiisa iyo supply chain management system-ka jooga waqtiga arminka ka ah ayaa isaguna saxiixiisa uu ku yaalaa, oo wuxuu kuu soo saaraya halka ugu dambeysa markaad stock out samayso invoice buu kuu soo saaraya. invoice-kaasoo hadhow tolo caddeyn u noqon doona oo waraaq ahaan lagu daawacan karaa. waayahay qaabeeya group iyo programkiinaba waan idin bogaadinayaa. barnaamij fiican baad samayseen, waxaanan idin rajaynayaa insha allahu inaad hirgelin doontaan haddaa hashaan iyo haddaad weydaanba. insha allah, thanks. waxa aan idinweydiin lahaa, barnaamijkani waa barnaamij hadiyadaho aad wasaaradda ugu tala gasheenba, mise waa barnaamij aad rabtaan inaad ku shaqaysataan ood maaragtay uu idiin noqdo source of income? bismillah. horta barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan wasaaradda ka caawino, oo marka hore inaad lacag doonto maaha. marka hore waa inaad meeshii dhex gasho, information badan aad hesho, sistamo badan waa lagaaga soo dalban karaa. hadhow tole waxa laga yaabaa inaanu xagga dambe ka lacagayno markay systemkii useriskii iyo waxyaabo badan ay la qabsadaan aanu ka helno. marka totally iib maahay, waa hadiyad wey. haa, waan fikiraynaynaa. ma ka fikirteen marnaba in aad waayo private sectorka waxaa jira meherado dawada haya oo bakhaaro badan leh oo maaragtay intaasoo wadda ka shaqeeya, inuu anfici karo ama siyaabo kale ama dad kale anfici karo marna maskaxdiinaba soo gashay? bismillah. waxaa kolley waanu ka fikirnay, oo waxaa jira iminkoo kale systemka horta waa obin, oo waxa weeyaan system ma aha dalkeenna oo keliya ku kooban. waxaan
inshaallah dhawaan rajaynaynaa inaan dalalka jaar keenaynaa tagno oo aanu ka caawinay iyagana saas oo kale idinka markaa ayaa idin siinaya lacagtaadna hay'ad baa tii may anagu waxaan anagu systemka iyaga waan anaga sameynay oo system diyaarsan oo baahiyaadkii dhammaystiri kara qofkuna systemkii dhammaystir markuu baahidiisii dhammaystiro isaga ayaa ayuu taalaa inuu dee waqtigii uu ku iibsan karo uu ku soo diyaar garoobi karo laakiin marka ugu horeysa systemka waxaa la sameeyaa marka meeshii aad u sameynaysa aad doonaysa inaad u samayso systemka waa inaad marka hore useriskaad la baraa oo adaptation ay la sameeyaan oo ay tijaabiyaan oo waxani inuu wax shaqaynaya yahay iyo in kale hotel la kula ogaada marka uu soo baxo resultiga inuu waxani wax shaqaynaya yahay taas ayaa qofkii inaad ku qancin kartaa oo qofkiina kalsooni uu ka qabo ayaynu ku yimin karnaa marka braalo haddana su-aasha kuusi yar jiciyo waxaa tiri hay-ad baa idin siinaysa lacagta laakiin imika uma taagnin oo kale sidii aan anagu business furanayno kale small business aan ikhtiraacno create gareyno waxaanu samaynay waa system systemka waxaa nagaga baxay keliyata waa energigeyga soo imikana waxaan markaan ku leenahay wasaaradda aanu sifan ahaw siinaynaa dee ma jiro wax kasoo ku odhan karno juhdigen oon ahayn energigeyga iyo dadaalkaygii aan ku bixnay maadaama de dhalinyar IT an ahay waad mahadsantahay waxaan ka wadaa applicationska maanta adduunyada businessyada ugu lacagta badan software muxuu ahaa technology base hadday noqoto facebook hadday noqoto uber hadday noqoto marka yacni idinka oo caawinaya haddana ma ka fikirteen waayo haddaad imika halka waxaan arkaya budgetka lacag aada yar baa ku qoran maintenance iyo cidda sii wadaysaa kuma qornaa hostingka 200 keliya ku qoran marka hadduu system weyn yahay oo wasaaradda anfacaya oo storage u baahan oo cloud u baahan ma tahay koskii ku bixi lahaa intan mise hadhow baad soo saaraysaan kharashaadka kale iyo waxyaabaha ka baxda basic costku imika inta ugu dhow maadaama aanu waxaanu qaadanay tahay sigi swear houses oo regional iyo lixda gobole ugu waaweyna waa dareemi karsaa costku gelayaa ma badna oo waa in xafiis warehouse kasta uu serfer lahaado iyo dee monitoringkii iyo dee qalabkii uu ku shaqaynayay waxa ugu keliyata dhaatadan u seef garaynaya waa cloudka sidaa uu ninkaasi weydiiyey laga hoosdhowmaynka laga hoos garaynayo oracle marka maybe mar dhow expansion u dhacaya kolley oo waxa laga yaaba warehouseka inay sub warehouse hoos tagaan mar dhow u ballaadho u kordho waxay la growthkii la kordhaysaa marka in madhow kharashku inshaallah runtii su-aasha qoraalana daba socda system waliba wuxuu leeyahay cost hadday noqoto hostingkiisa hadday noqoto securityga hadday noqoto maintenancekiisa yacni waxaasoo dhami lacag bay cost karaynayaan marka lacagtaa ku dhaqama idinka ku tabarucayo wasaaradda ugu tabarucaya mise wasaaradda ka qaadasan maadaama waanu nii wasaaraddii waxaan usiinaa si fan ah oo aanaan lacag kaga doonayn soo waxaanu u estimate garaynay ama u calculate garaynay costka kaga baxaya inta ugu averagega ugu macquulsan iyagaa costka sanadada dambena iyagaa bixin doona sanadada markuu systemku shaqeeyo kolley waxaa lagu dari doonaa de wasaaraddu hadduu si functional wasaaraddii ugu jiro de waxay ku darsanayaan budgetkooga ma qiimeyseen hardwarekan yani systemka lagu shubayo isaga ku dhisa si waraaqda koortaala ka muuqata financial forecastka way ku caddahay oo qalabkii hardwarekii lagu shubayey ee isticmaalayey oo internetkiisii wuxuu sidii iyo transportishkii lagu qaadiyay marka hore bilowga intiiba way ku caddahay marka haddii ba idinka soo codsadaan private sectorku sida tusaale ahaan hospitaalada waaweyn laakiin laamin oo kaliya warehouseska yes ma laga yaaba inaad ka iibsan sax imika markii dowladda ka sokow haddii si privately iyagu soo codsadaan haa waa qasab inaan ka yibino source codeka yaa iskale ma idinka mise wasaaradda source codeka program systemka anagaa samaynay oo anagaa dee idinkaa yeelanay yes marka idinkaa iibin karaa marka marka si privately loo soo codsado kan imika anagu dowladda siinayna maaka privateka anaga ibinayna sax costly intaa imika waxaanu imika ku base garaynay costkayga intii wasaaradda waxaan ka siinaa basic costka inta horta waxay ku xidhan tahay saanu u qiimayno baahidooda inta warehouse ay leeyihiin inta meelooda lagu install garaynayo soo markaan calculate garayno anaguna profitkayga saarno markaasu calculationka saxdii noo soo bixi kara lakiin imika factskina waxay ku bisa
وزاردة عفمات مدة شان سنة فهيدا إنت لك بتكسبين كرتان برنامج كينان هدي برايفت سكتر بدن هشان أما ودمه ده شارك بات هتقعدن وأنا صورت قبلتين إثيوبيا كينيا ملا بدن هتقعدن إن شاء الله بسم الله وحتى كالكوليشن وحل الصوص عاري كرتان يو كلي يمر كذا توحي أدقدها وكشان wax badan ka kaga soo baxo suuqiyo kale imaka systemku imaka wasaaradu ku kooban yahay oo wasaaradan wali ku gudajirna laakiin hadhow toole marka aan dibadda u soo saarno ee aan private sector iska keyno hadhow toole ayay soo bixi doonta in waxyaabo badan oo profit oo ka faa'iido doonto marka imaka estimation saas maanu si sameyn laakiin focus ka imaka waxaanu saarnay maadaama oo intii nagu jirtaa oo wadaniyad tahay oo wax dadka iyo dalka u dana aanu ka shaqeynayno waxaan doonaynaa hoto baahida inaannu ka dhameystirno supply chain wixii dhibaatay problem statement ka haysta inaannu automative ka dhigno aad baad maashantiin teamka ama kooxda qaabey oo ah groupkii labaad ee barnaamijkan habeenkan caawa ka qayb qaata tartanka halaburka technology-da ee financial sahrada isgaarsiinta iyo technology-du waxaan ugu gudbinaa wajigii labaad ee kooxda qaabey prestige-ka ismiidii su'aalihii qaabkay ugu jawaabeen qaabkay ugu qancin xubnaha gudiga halka fadhiyay inay qiimeeyaan waxa ka bilaabi doona dhaxda ka bilaabi doona engineer Cabdirashid aan doonayno bilaabo bal qiimeynta horeysa qaabey maxaad siisay maxaa iska bedelay aragtidii markii hore aad ku qiimeysay qiimeyntaydii hore su'aalihii kadib waxaan ugu daray shan marka konton baan ka dhigay konton baad ka dhigtay markii hore shan iyo afartan bay ahayd engineer Farhan shan baan ku daray waa tahay Dr. Cabdirashid kadib su'aalaha weydiiyey qiimeyntii iga soo baxday waxaan ku adkaysanayaa oo natiijadii hore aan siiyay waa tahay Cabdiraxmaan Cali Xirsi anigu markii aan dib u eegay qiimeyntii shan baad ka jirtay intii hore siisay waa tahay aad baad u maashatiin tiimka qaabeeye waxaan jecelahay inaad wajiga stage-ka saddexaad aad mari doontaan aad baad isii dhoweynayaa ila soo dhoweyd kuna daawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa qayb ka mid ah barnaamijkeena tartanka halaburka tiknoolajiyada ee sanadka 2022 waxaanan ku kulmi doonaa qayb kale oo xiiso badan balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan la mid ah ka hor inta ku kulmayno waa baahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa hawlwadeenada suuqaadi isku dubaridka iyo hawlwadeenada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwanaa barnaamijka qaybaatood ilaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee baaqin waa barashada dadweynaha baaqin waa barashada dadweynaha in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye